belum. magalada waxaan u soo gaarnay inaan u taasiyeyno reerihii laga dhintay 7 wiil ayaa maaragtaa ilaahay wafsaday oo maaragtaa baxday magaaladan gaarida ilaahay keeno gaarida wax ilaahay keeno waaye ninta aragdiisa dhaafay ma leh laakiin dilkan oo isku soo duulkee oo xoolaha laisiga qaadayo oo dadka masaakiinta lagu lanaynayo waa inuu joogsado waa in xal loo helo waa in diriskan la kala badbaadiyo aad baan ugu xumaanay wixii qabsaday magaaladan aad baan ugu xumaanay dadkaasi maaragtay saasi loo dhammeeyey haddii aan nahay akhribkii iyo ehelkii waa geeri aad iyo aad u kulul waxaan isku dayeynaa insha allahu tacaala in horta ku ilaa hadda lala yahay meydkoodii een la helo si reerihii ay u aasan karaan laakiin dhibkan ka dhexeeyo Wajeer West amase ama dhaha Wajeer County iyo Shiloh County Wajeer County iyo Marsabit County muddana soo socday in lasoo afjaro loo fadhi ballaariyo dowladdana ay qaybteeda ka qaadato amniga waxaad hoos imaadaa national government dad baa maamulo oo shaqadooda ay tahay in ay waddankan amnigiisa ay ilaaliyaan waddanka waa waddan dowlad leh waddanka waddan jabhadde maaha laakiin dowladdu waa inay shaqadeeda ka soo baxdo zaa'id dadkii reer Wajeer West ay u dhibin yihiin waaya oo dad badan la laayay ilaa ma aragtay 5 qof hadda la duugay laba qofna meel ay ku sugan yihiin aan lahaynin xoolo 300 neef oo geel ah ka badanna la qaaday waxaan ilaahay uu baryaa dadkii dhintay inuu ilaahay janno ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii laga dhintay in ilaahay sabar siiya meeshoodina wax khayr badan ilaahay ugu soo buuxiyo insha allahu tacaala laakiin sidaas ogtihiin wax badan aan ka hadalnay arrimahan dilkan aan macnaha lahayn maxay la annaga dadka reer Wajeer West intay duulaan xoolo soo ma qaadaan dadna soo ma dhacaan dadna soo ma dilaan waxay ku dhintaan ayagoo xoolo kuwada raadina marka waxaan faraynaa dowladda qeyladeedana aan wadeynaa insha allahu tacaala baarlamaanka ku hoose ku korona aan geyneynaa in dowladda ay meeshaan ciidan culus oo ama RDU ama JSU ah oo arrimahan ka taxdir ay dhigto xuduudka in xoolihii maqnaay la keeno maxay dadkii xoolahooda maqan yihiin dadka dhalinyaradoodii la laayay in gacmaha xirta la dhahwa adkaan in xoolihii la keeno labadii qof oo maqneedna geeri iyo noololba luu keeno waxaan la hadalnay hadda intay duugta socoto nimankii booliista kulli oo istan u weynay waxaanu ku heshiinay in ay dadkii maanta raadi meydkan oo keenay ay socdaan oo bari meeshi ku meel kale ku noqdaan oo ka raadiyaan labada qof oo maqneed marka waxaan codsanaynaa in labada qof oo maqneed la keeno xoolihiina la soo celiyo waxaan joognay garsi qof waxaan imaanay oo nu imaanay in aan maanta u tacsiino tacsi tiraanya leh inaan u tacsiino dadkii walaalaheen iyo qoysaskii ilaa geeriyooday waxaan leenahay inaan ilaah waa inay rajacuun waxaan ka imaanay ilaa Nairobi waxaanan leenahay oon ku boorinaynaa dowladda
laanta amniga iyo wasaaradaba in ay nu caawiso inaan helno labadii meed oo maqan ilaa labada meed la helayna ma aragtay nabadii inay adkaan doonto waxaan leenahay eheladii reer geeriyoodii ma aragtay ilaahay sabr iman inuu siiyo wiilashi maqan oo meydka maqan inuu ilaahay ma aragtay soo aruuriyo kulli rob iyo nabadba in ilaahay xaggiisan ugu barino goobtan maanta isugu imaadnay waxaa waaye waa qabriyaashii oo garsi qof waaye waxaan intuu imaadnay dad walaalaheen ah oo maanta lagu laayay todoba ruux oo shan ruuxoo dhimatay iyo laba ruuxoo lalaayahay oo afar maanta inta aan ku duugnay hal ruuxna lagu duugay siolo laba ruuxna maanta raq iyo ruux aan lahaynin ugu horayntii waxaan tacsiye u dirayaa eheladii iyo qaraabadii maaragtay laga geeriyooday ayaan maaragtay aan tacsiye u dirayaa waxaan leeyahay maaragtay dadkii geeriyoodeen allah u naxariista eheladii iyo qaraabadii laga dhistayna maaragtay sabar iyo iman allah ka siiya middeeda kale waan ogsoonahay dhibka meesha ka jira inay abaar ay jirta colkan intaan dhan oo muddo dheer oo laba sanaa soo socday inay sabab ay u ahayd abaar ay u ahayd dadkii maaragtay ay barakaceen ilaa meelo fog laga dhacay dadka maanta lalaayay maaragtay ayagoo xoolahooda la jira lalaaya ayagoo maaragtay aan dad kale wax u geysanin dhibaato aan u geysanin maaragtay gacanka gardaran ay laysay annaka runtii marka loo kaca dadkeena waxaan ka codsanayaa maaragtay inay dhibaato kale ayaga ay geysanin oo gacan ay qaadin oo maaragtay annaka laamaha ammaanka maaragtay aan ku wareejina dhibkiina gaari maadaama oo maantaba maaragtay mididkii lasoo qaaday ay sabab u ahayeen laamaha ammaanka walaalihii laga geeriyooday u tacsiyeynayna waxaan leenahay inaa lilaahi waa inay raajicun arrintii dhacday waa arrin aan aad iyo aad sidii runtii aan ugu naxnay waayo haddee si arkaysiinba meel ay todoba qof shanna la duugay labana lala yahay marka waxaan codsanaynaa eheladii iyo qaraabadii laga geeriyooday inay sabar imaan ilaah siiyo kadibna waxaan leenahay shaqadii inay weli ay socoto dadkii maqnayna inaa xoolihii weli raadiskooda aan ku jirno annagoo la kaashanayna dowladda sare waxa weeyaan annaga hawsheenna waa in aanun dadka aan kala hadalna amniga iyo wada noolaashada iyo wada jirka taa ayaa maaragtay mas-uuliyadda naga saaran ah oo aan mar waliba ummadda kala hadalna dadkeenna waa reer guura kolba meeshii markaa daaqa aad maro oo raxmadda laga hela unbaa maaragtay la aadaa si ayadeed marka waxay keentay dhibaatadan oo joogtada ah oo cycle ah oo aanan lahayn maxaan ku dhahaa lasting solution aanan lahayn abaartin baa imaanaysa dadkiina halkaa bay aadayaan meeshii baa lagu galaya oo dhibaatadan ay ka dhacaysaa kolyoon marka maantana waxa weeya waxaan kala hadalnay in badan odayadii culamaa udiinkii inta kale oo maxay aheetay madaxdii si aan ku heli lahayn in ummadihii ay isu imaadaan